waxaan maanta soo gaaray magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal guddi xaqiiqo raadin oo yimid sidii ay u soo kormeeri lahaayeen guud ahaanba baahiyaha ka jira gobollada awdal iyo sare oo ay muddooyinkii u dambeeyeyba dadka iyo xoolaha ku dhaqanba ay halakeeyeen abaaro ba'an guddidani oo ka koobnayd 8 xubnood oo ka tirsan golaha guutida somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in ay wadaan wacyigelin dhinaca bulshada ah waa wacyigelin dadka in la dhex maro oo laygada walaalayaa nabad ku codeeya nabadgelyo mar walbaba hallaboorame waa meesha taariikhda somalilan gubcad dahaba kaga jirta xaqiiq marka laga hadlo waa nabaddii halkaa ka hirgashayba ayaa lagu shaqaynaya guddidani ayaa ka bilaabay socdaalkooda boorama isla markaana kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo uu warkacayay meyrka magaalada boorama cabdiraxmaan sida bile iyo kusimaha bara saabka gobolka awdal cabdi nuur sugaal waxaana qaarkood hadalladooda ka mid ahaa degmada boorama oo kale waxay leedahay laba saldhig waxaana u baahan tahay ugu yaraan lix saldhig way weynaatay xagga gaadiidka booliska aad bay uga liidataaaleh dadka gurmad raashin oo dadkaa la gaadhsiiyo ayay u baahan yihiin guud ahaan yaa kama dhalato ma soomaaliyaana haato ma darbiyaana haato ama xukuumaduma haatee war dhulkaa laga sheekaynaya sudduu ka sheekaynaya wadayaashu ka sheekaynaya cidda soo marta ka sheekaynaya ee gurmad bay u baahan yihiin gurmad adag bay u baahan yihiin inaanu waxbad mooda inaanu weli gaadi golaha guurtido anuu goliyi waxa howlgabkaad mooday markii hore golatay dhalinyara ku jirto alxamdulilah inuu ka firfir wax ka qaban lahayd ood gaarsiin kartiin dhalinyar baad u badan tihiin oo dee wiilasheedii baad tihiine laakiin dee hay-addii ugu sarraysay baad tihiin waxaan u baahnaa si raggii hore u shaqayn jiray wiilahayni dhab arkay soo dhawaataan dadkeenna u baxnaa dadkuna dee waxa way u baahan yihiin maalinta doorashou in laga warhaya maayna maalin kasta lain loo ummaddaa horta waxa loo geeyo abaar xun baa jirta abaar saddex jiraa jirta way maxamed cabdillaahi dabshid adeeb.com magaalada boorama